imtixaankan oo ah mid loo qabtay dhalinyaro aqoonyahan ah ayaa waxa ay ugu tartamayaan fursad shaqo oo ka banaan bangiga Salaam xaruntiisa magaalada Boosaaso. Maamulka iyo qaar ka mid ah howlwadeenada bangiga ayaa goobjoog ka ahaa goobtii lagu qaaday imtixaanka, kaas oo ay horey u socodsadeen qof walba oo daneynayay inuu fursadaasi shaqo ka faa'iidaysto. ugu horeyn maareeyaha bangiga Salaam Cabdirsaaq Yuusuf Cali oo la hadlay tartamayaasha ayaa sheegay in jaanisyada shaqo ee Salaam ay markasta badan yihiin ayna u furan yihiin cid kasta. Runtii waxa la doonayo waa hal qof, tartamayaal aad u tiro badan baana meeshaan halkan wajiyaabaa ka muuqda. Insha allah dee qofkii Ilaahay calaf ugu daray baa meesha ku guulaysan doona. Bangiguna okeeshanadiisu iyo jaanisyadiisu mar walba waa badan yihiin oo way furan yihiin. Qofkii maanta waaye waxaa laga yaabaa maalin kale iyo jaanis kale insha allah inuu la kulmo oo uu helo. Hadda waxaan ka soo qabanay magaalooyin tiro badan sida Gaalkacyo, Garoowe, Galdhogob, magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo gabdhaha ka soo baxay waa sanadkii ugu badnaa ee jaaniska ay ka helaan maaragtay imtixaanada. Gabdhuhuna dee bulshaday ka mid yihiin, waxbay barteen, jaamacaday ka soo baxeen, inay jaaniskooda helaan iyadana waa muhiim, aqoontooduna ay soo saarto. Wiilka iyo gabadha tartama, kii aqoontiisu ay soo saartaa mar walba boosishanka ku guulaysta waa annaga priority one noo ah. Annaga waxaa mar walba priority noo ah, aqoontaa noo ah. Annagu waxaan idiin ballanqaadaynaa qofka ugu mudan xaqa u leh Ilaahay hortiisa inaan maaragtay qofkaas u heli doono maaragtay hadduu la yiraahdo. Mukhtaar Maxamed Khaliif oo ka mid ah guddiga imtixaanka ayaa sharaxay qaybaha uu ka kooban yahay, halka madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee bangiga Salaam Ciise Maxamed Cali uu ka warbixiyey ujeedooyinka loo qabtay imtixaanka. Imtixaanku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shareeco, waa nagu talagalay qofku inuu baseka diinta Islaamka inuu wax ka fahmayo. Qaybta labaad waa management, qaybta saddexaadna waa financial accounting. Saddexda qaybood waxaa lagu sixi doonaa 77%, soddon ka soo harayna interview noqonaya. Marka lixda qof ee ugu sareysa imtixaanka, markii la saxo lixda qof ee ugu sareysa imtixaanka baa interview ugu soo gudbi doona. Lixda qofna qofkii Ilaahay u qadaray nasiibkiisu noqdaa ka soo bixi doona. Marka waxaan idin rajaynayaa insha allahu inaad kalsooni iyo wanaag u kashaan. Ujeedooyinkan imtixaanka u qabanno waxaa ka mid ah in bangigu ka qayb qaato shaqaalaysiinta dhalinyarada ama aqoonyahanka Soomaaliyeed. Ujeedada labaadba waxay tahay inaan xaqiijinno cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na faray, in allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dil qurba. Ujeedada saddexaadba waxay tahay in dhalinyarada aqoonyahanka ee Soomaaliyeed oo ujeedada qurux badan oo maanta kasoo qaybgalay, wiilal iyo gabdho inay fursad u helaan inay u tartamaan qaab hufan, sidaan maamulka sharafta leh uu sheegay, booskan ama imtixaankan qaadayna waa imtixaan hufan oo qof kasta u furan, qof kasta aqoonyahana oo soo buuxiyey shuruudihii laga rabay imtixaanka wuu geli karaa. waxaana ugu sarreynaya qofka imtixaan aqoontiisu meesha ay geyso ayuu qofkaas noqonayaa. Runtii dhalinyarada aqoonyahanka waxaan ballanqaadayaa booskan ama imtixaankan aan maanta qaadayno inuu yahay boos u furan qof kasta, oona ahayn boos xiran. qof kasta oo aqoonyahana oo awooddiisa ama aqoontiisu ay gaarsiiso inuu booska ku guuleysto, allah mustacaan, waa soo dhaweynaynaa. qofka ugu sarreeya ayaana booska ku guuleysanaya. qaar ka mid ah tartamayaasha ayaa dhankooda u mahadceliyey bangiga Salaam. waxaan u malaynayaa inta meesha fadhida inay tahay labeyntii bulshada, jaamciyiintii iyo intii waxbaratay oo mudnayd inay soo fariisato halkan oo tartanto. waxaan mar labaad mar saddexaad u mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha bangiga. bankiga oo jaamiska aad muhiimka la siiyey, waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan si wacan u qabanno shaqada nala diray. waxaan rajaynayaa insha allah inaan jaamiskaas si cadaalad ah u helo. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC Boosaaso. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub.
abka dahabshiil waad kala soo dagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed